السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيرتها شرفتها لك حيران جلوك بلان ميديا سودوان إن ما أنت وحابة غناي أد نسو جيتي إلى نير أو سماريات لكن نورشة الدنيا دا يديفتا إن يباتي دا دونك ما تغنى حقا عيل بيدي لكن ولي وكجر دامير نما سماريات إنا كاسيوا إنا نير أو دربي جيف كولا دا دوقيو وحور استاغي gaari ee wato amison waxa uu yiri iga bax wadanka ana iska taaso umuujiye wadaniyad ah in wadankan isaga u leeyahay isan amison wax shaqo isan kula heen waraagna amison wadankeena nad ilaalimay mutaqanaayay u jooga markii la fiiriyo xiriirka caalamiga adduunka laakiin waxaan ognahay oo hadda ma taqanaay aan dadka aan ka qarsoneen in ay jirto in waddanka iyaga laftooda dhibaato badan inay ka geysteen taasi wax kala xisaabtamayo aysan jirin imisa hooyee mataqaana gaari maryeen imisa hooyee wax u sameeyeen imisa carruur bay dileen wax la xisaabtamay lahaa lama arag inanka yarka wuxuu mataqaana muujiyey dadka tusiyey wadaniyad ah in waddankan soomaaliyeed asaga in uu leeyahay ee aysan lahayn amisom iyo wixii la halmaala intaba inaka wuxuu ku qeyrinayay war i dhaafa waddankayga ilaa aa waddankii aad ka baxdaan idinka hor dhaqaaqi maayo wakaas arkaysaan gaariga hor taagan yahay dadkii ciidankii kama soo dayin gaariga way yaabeen haddii waxay mataqaana adi bal sawiro cunug yar derbijiif koolo dhuuqayo gaari isku tiiriyey dhiiri ma dhaqaaqaysaan ilaa waddankii aad ka baxdaan waad garan kartaa marka iyaga way yaabeen waxay dhaheen say arrintan iyada ku dhacday marka ina yaroo soomaaliyeed u yimid kilomitrkana gacanta ka qabtay oo u yeeray laakiin iyaga waxba ka uusan dhegaysanin wuxuu ku qeylinayay iyaga baxa waddanka aniga iskale taasi oo tusinaysa weli soomaalidu in ay nooshahay ee mataqaana wax badan weliba ay qabsan karto soomaalida saan wada ognahay horto qabiil baa mataqaana na diriya anaga soomaalidu qabiil baa mataqaana googooyey oo dilay qabiilkaana dabana carabta iyo mataqaana nooga imaaday inta badan oo wada ognahay kaasi haddii uusan ahayn wax badan ee soomaaliya qabsan lahayd horumar badan bayna gaari lahayd laakiin dhibaatada kaasa annagana dilay oo kale waxay marka inankaasi yarka ah waxa uu muujiyey uu sameeyey waa wadaniyad marka arrinta iyada ah waa arrin mataqaana kulley aada loogu farxo mataqaana soomaalidu weli damiirkooda in uu nool yahay inankaas isaga waxaan leenahay hambalyo hambalyo halkaa uu joogayna ha laga qaado inanka asaga eh hana la geeyo mataqaana xerooyinka dhaqan celinta eh hana lagu beer nabad maxaha wadaniyadda iyo wixii lamid a dabadeenintan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmeen waxaa kaga tegayaa siyaasi nabad gelyo.